sabab ballaaran oo lagu xusay 20 guuradii ka soo wareegtay markii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya madax banaanidiisa kala soo noqday dawladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay madaxtooyada xarunta gobolka Togdheer waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo wasiirka wasaaradda deegaanka madaxdi kala duwan ee dalkaasi ka hadashay waxa hadaladoodii ka mid ahaa sidatan maanta sida quruxda badan noogu yimi caawana noogu yimi dhammaantiin waan idin wada salaamayna waanan idin wada mahad celinaynaa waxaan isleeyahay wacdaraha halkaa ka dhacay oo Burco muujisay si weyn bay u muujisay qarankoo dhan ayaa laga xusay maanta oo 18kii May ay tahay sidii quruxda badnayda meel walba looga xusay ayaa waxaan idin xasuusinayaa biidni illaah oo aad iyo aad looga wada hadlay nabadgelyada inaad nabadgelyada inoo ilaalisaan oo inoo xajisaan weliba dadka daayarta ah ee dhallinyarada ah qarannimadan aynu caawa halkan ku haysanno ee quruxda badan ee jamhuuriyadda Soomaalilan ay nabadgelyada iyo qarannimada ay ku haysato haddaan wax yar tilmaamo meel fog bay ka soo bilaabantay waxa inaga la yidhaahaa Somaliland British Protectorate baa la yidhaahaa ee inagu maynaan ahayn Somaliland British Colony maynaan ahayn maanta wixii qarannimada aynu ku sii kobcinayno ku sii dhisayno ayaynu u baahanahay mustaqbalka dhow iyo heegsigeennu waa keliya horumar weeye waxaan keliya magaalada Burco iyo shacabkeeda kula dardaarmayaa waxay u baahanahay si aynu u noolaano adduunyadii way isbedeshay oo maraakiibtii waa la xiray containeradii way la xiray waxay u baahanahay inaynu noolaano reer Burco awalba waxa ahayd in dad ku fiican wixii ay u dhaqaaqdaan ma aha iska yeelyeelide waa by nature weeye reer Burco inay sidaa yihiin waxa leeyahay maantana ku horkaca ummadda wax soo saarka dalagga iyo beeridda casriga ah ee xoolaha dhaqashadeeda si aynu u noolaano taana aynu ku darsano tacabkiinii hore cid kastoo ka qayb qaadatay xafladda qiimaha badan ee saaka aynu soo bilownay cid kastoo ka qayb qaadatay waanu mahad celinayaa aniga oo aan kala saarsaarin ay ugu horeyso saxaafadda qiimaha badan dhammaan shirkadihii nagala qayb qaatay ee barnaamijkan inuu suurtoobo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo muujiyay kalgacalkooda ay u qabaan dalkooda siday u xusayaan ama ay ugu mahadnaqayaan ee dabaaldega u muujinaya inay leeyihiin iyagu dalka iyo dadka marka saddexaad waxaan inta halkan joogtay ee dhallinyarada ee dalka u soo kacday waxaan leenahay idinka dalkan leh waxaa laydin bisleeyaa halkan yaallaa idinka fursadaad idin hor taallaa wax dhayaldhayala maaha waxay ku soo wareegtay gacmaha aan ugu horeyna annagu waxaynu u baahannahay sida ugu wanaagsan nay uga faa'iidaysanno annagu ka degma ahaan munaasibaddan wax allaale iyo waxaanu kala hadhnay ma jirto maadaama ay tahay maalin ku weyn shucuubta Soomaalilan iyo qarannimada Soomaalilan annaguna aanu nahay dadkii calankan ku hoos dhashay iyo ku hoos barbaaray maanta maalin ay ka qiimo badan tahay xuska sida loogu dabaaldegay hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay ururada bulshada iyo hadday tahay dadweynaha reer Burco sagiiruhum wa kabiiruhum aad iyo aad baa loo soo wada qiyay loo soo isbuuca loogu soo baxo loogu dabaaldegay waxaynu caawa halkan ku xusaynaa 20 guuradii la soo noqoshadii qaranka jamhuuriyadda Soomaalilan ee ka luntay waxaan halkan doonayaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan shacabweynaha reer Togdheer si mug iyo miisaan leh iyo qiimale uga qayb qaatay inay shucuurtooda iyo qarannimadooda ku muujiyaan qaab nabadgelyo iyo wanaag iyo niyadsami ku jirto annagu ka shirkad ahaan heeka ahaan intii ay munaasabaddani socotay waxaanu ka qayb qaadanaynay bilicda magaalada hadday laamiyada tahay hadday stagekii xafladda lagu dhigayay tahay hadday madaxtooyadan caawa aynu joognahay tahay intaba waxaanu ku boqoranay laydhkaad aragtaan dhinac walba idinkaga xidhan ayaanu daba soconay meel walba ammaankeeda laydhb ayaa maanta ila daba soconay
runtii xafladaha noocan oo kale waanu soo dhaweynannaa, waanu la shaqaynannaa, waanu ka qayb qaadanaa. Idin leeyahay hambalyo hambalyo, waan idinku hambalyeynayaa sanad guuradii 2030-aad oo aynu caawa u dabaaldegayno oo 18-kii May 1999-kii dastuurkaasi wuxuuna farayaa inaynu wada shaqayno mucaarad iyo dowlad iyo muxaafidba, wuxuuna farayaa inaan wada shaqayno oo qarannimada wada ilaashanno oo meel uga soo wada jeesanno. Hambalya hambalya baan leeyahay. Caawa xisbiyadii waxaan umalaynayaa saddexdii xisbiba aniga u jooga, saddexdii xisbiba hambalyadoodii iyo bogaadintoodiiba anaa idin siinayaa, saasaa ku guddoomanaysaan. Waxaan halkan anigu hambalyo uga diraya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, kuran ugana mahadnaqaya gogoshii maalintii dhaweyd uu dhigay habeenkii dhaweyto, xoogaygii warwarka ay dadka u galeen inay gogoshaasuna fidsanaato, arrintaana uu kaga dhabeeyo in dadku laysugu soo celiyo nabadgelyo. Xisbiyada iyo madaxweynahaba waxaan rajaynayaa inay guul iyo gobonnimo ka soo hoyaan. Maalintaa maanta aynu ciid u samaynayno dabaaldegga waa maalintii aynu ku tashanay inaynu ka go'no koonfur. War ay iska ilaaliya dhagafudud maanta waa ogtihii dagaal waynu soo marray, wuxuu leeyahay waynu dhaqaanaa. Qurca waa nabad, qurca waa nabad, qurca waa nabad, nabadda aynu ilaashanno. Waxaan leeyahay dadweynaha intii soo joogtayna ha qiimeeyaan 2030-kaa dhibtiina gaadhay iyo wixii laga qabsaday iyo 2030-kaa aynu maanta ka joogno. Waxa horumar iyo nabadgelyo iyo nimcooyin aynu helnay. Waxa weeyaan waa maalin qaran, maalin xusbi maaha, waa maalin qaran. Qaranka ayaa wada leh, waa la wada ilaashanayaa. Waxaan hambalyada koowaad u jeedinayaa oo aan aad iyo aad u hambalyeynayaa kuwa aynu ku hurudno ee caawa inoogu jira gaarka ee heeganka inoogu jiro ee xorriyaddan aynu ku naalaynayno ilaalinaya. Waa ilaahay sannadkaa sannadkiisana barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Farxad baa qiimaha badan leh aynu suganimi. ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu ansixiyo cadowgeenna ilaahay. Waa Siciid Cali Cismaan Xaalis, Telefishinka Caalamiga Goobanibo, magaalada Burcu, xarunta gobolka Togdheer.